tartamada quruxda dumarka oo sanadkiiba mar lagu qabto mid ka mid ah dalalka Soomaaliya ka baxsan waxaa dhacda in mararka qaar ay ka soo muuqdaan qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo quruxdooda ku muujiya tartamadaasi. Haddaba Ishwaaq Maxamed Xuseen oo ka mid ah gabdhaha qaybta ka noqday ka qaybgalka tartamadaasi caalamka ayaa hore ugu soo guuleysatay tartanka quruxda ee Miss Africa Golden Women kaasi oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa u sheegayaa inaan isgarab istaagno? Horta walaalahaygu waaye gabdhaha Soomaaliyeed kulli waa wada qurxannahay, ma ahan inaan maanta qurux u tartamayo, ma ahan baatay ka tahay. Marka inaan isgarab istaagno maanta gabadhiina idin soo istaagtay oo horumar ah. Marka hal iskarab istaagaa dhaha. Ishwaaq ayaa hadda waxa ay tahay gabadha kaliya ee dalkeena ku mataleysa tartanka Women Goldie oo bisha January ee sanadka 2020 lagu qabanayo waddanka isu taga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay kula tartami doonto gabdho kale oo ajaanib ah. Tartanka horta anigu waxa ugu soo baxay maxaa waaye kartinimo iyo haybad. Ma ahan guusha ama tartanka ka qayb galaysa dad badan oo model maxaa jira oo maanta extra large iska buurteen modelna way yihiin. Qof maxaa arkisa oo madow asiga dhan ah laakiin wali still model ah. Qof maxaa arkay caata ah oo wali model ah. Qof maxaa arkay oo jirkiisa kala gugubtay ama dadkan albino oo la dhaho oo jirkooda laba kalar ah oo wali model ahaa jiraan. Haddii lila qurux waayo qofkaas oo kale qurux malasay lahaa. Waa may waaye laba kalar kale leeyahay hadaa kale fiirisa dad qaarkood waa ka cabsanaynaya kuraa dad qaarkood masalaami kaliya kuraahayaan. Dad badan oo cudur qabo, kansar qabo, tin dhan lahayn madaxooda oo model ahaa jiraan. Tartankan horta waqti dheer ku soo jiray oo international model ahay. Alxamdulillaah, tartamo badan waa kusoo guuleysan waaye laakiin ugu dambeyntii waa kusoo guuleystay. Tartankii shanaad aa ku guuleystay waaye midkan hadda. Miss Africa Golden Soomaaliya waaye. Marka Miss Africa Golden Kenya jirto, Uganda, Miss Africa Golden wadan kale adi. Marka aniga gabadha Soomaali ka soo baxday oo Miss Africa Golden ka socota ahay. Kenya kaliyad maahan caalamka dhan. South Sudan hadaa aado, gabar South Sudan aa jirto ayadana oo yacni iyadana ka soo guuleysatay waddanka South Sudan camal usoo istaagsaneed aa jirto. Yacni hadda gaba soo qaad waayo Soomaali oo dhan oo tartan la geliye oo hal gabar laga soo xusha camal. Soo gabadha Soomaali mataleyso oo Soomaali ka socoto oo wadamo kale kusii tartamaysa waaye. Gabadhan ayaa ah midda kaliya ee ku guuleysatay tartanka Miss Africa Women Golden, haatanna hoggaanka u haysa tartanka ay u socoto ayayna ka rajaynaysaa inay bulshada dalkeeda guul ugu soo hoyso. Shacabka Soomaaliyeed ayayna ka codsatay in waqtigan ay garab istaag u muujiyaan maadaama ay dad ajaanib la tartamayso. Tartanka hadda u socda muxuu ka dhacayaa Dubai? Waxaa la tartamaa dad ajnabi ah. January insha Allah 2022 tartankayga dhacaya wax maba ka dhibna hal bille ka dhiman maadaama mag Soomaali ka baxaa ilaa Dubai aa u socdo dadkayga inay i vote gareeyaan ay support gareeyaan ay istaagaan oo dadka Dubai joogaan xataa la siido gabadhiina soo socota soo dhaweeya garab istaaga xaflada meesha ka dhacaysa taga la dhaho marka yeah caqabadii ma jiraan ma bal dhigi karo caqabadii way iska badan yihiin balse mar walba horta positive loo qaata caqabad walba ku imaado waayo horumar qof maanta markuu sameyn rabo possibilities iyo impossibilities labadaba way jiraan marka caqabadooyinka ugu weyneed waxaa waaye ma helin dad itaageero taageero aa helayn oo ugu badnaayeen ama hadda intaan aa kusoo gaaraba maxaa waaye dad taageero ajnabi waaye marka ani maadaama maanta Soomaali matalaayo midhihi kara dad badanaa Soomaaliga iga taageeraan ma dhahaya ani maanta sababtoo ah ma arkin taageernimadooda weli ma isoo gaarin weli ma dareemin inay iga taageerayaan dadkayga Soomaali marka hadda maxaa ka dhawaajinaa inta ay soo garab istaagaan inay ogaadaan inay gabar u tartamayso ay jirto. Sanad waliba dalalka caalamka waxaa ka dhaca tartanka quruxda oo heerar kala duwan leh kaasi oo gabdho Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin. Dadaallo badan oo ay sameeyeen ayayna kaga guuleysteen kuwa ajaanibta ah gabdhaheena Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa u sheegaa horta yaalis xasdin halis garab istaago hadda anaga xasad isku noqonno yaan taageerayo marka waxaa leeyahay walaalaan ahnay qorax kaliyad looba tartamaayo wax walba loo tartamaa maanta Soomaalinimo inaa u istaaga marka Soomaalida dhan gabdhaha dhan inaa isgarab istaagno oo xasnimada la iska dhaafo oo jilisnimada la iska dhaafo oo la isgarab istaago
أربعة جمعات قبسنا الصومال ملاك صوبحنا أديمان تاني واي بري هذا نخون كرتو برين ولا شيء كنا نخون كرتو برين هواي قبر كلا يدش نخون كرتو مركوا كسا صفية اسمان عبد الله شبل تي في مقدشو سي آد اوغو اديغتو بريمير والد كليا تابو بطن كبي كو آدي كاميرا دا كيو آركا قوابتا آد وحكا إبسانيسو قلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام اوغو دنبينتين قلي ام بين كاغا سي آد او دميسو إبساشادا بريمير والد وحبكا اوغو عسريسان اي آد كو اديغن كرتو مالين كستا